الله أو نحرسته وحبالها بقي عما جلده هرجيسا أصغر لوجس ميجي مرحون عبد الله عمر قودن وهبين مدي حالة طلا هيدكو جريضي عاصمة هرجيسا سوماليلان عسك قرن لوس ميجي مرحون كوا حكس وقيب قلي مدي حلك حجينك كمورية سوماليلان مدن عبد الرحمن عبد الله إسماعيل سيلعي حبنا كم إذا قلها وزير ذا سياسيين عقال وحجرد دمن بوحاي تعسي أدرن مرحون عبد الله عمر قودن وإنا إلى راجعون كل نفس ضائقة الموت هذا الباي النجمي ذي ودمان إحصاء وحن ما انتهى لكن نجوجنا عسكا جنرال عبد الله عمر قودن ومرحوم كاس وعلى تليها إذا كبدا وأن المواطن سومال لنا ومددا قرن كم سوشي قيني وحيله قبرنا ينسان حديث شنجا خورابشو innaga dhamaantay samir iyo maaniga si qaranka iyo qoyskiisiba waa shakhsi aad u runtii u qiimo badan oo bashaashiya oo calool furan waxaan maanta joognaa aaskii qalaan xaristay general abdullahi qowdan oo raantii ahaa shakhsi islaamiga xukuumadda ku sheegay bulshada dhan taqaano xilal kala duwan oo soo qabtay qaranka imikana kamid ahaa mas'uuliyiinta la taliyaasha lahaa ee ciidanka badda ilaahay uu naxariisto si degdeg ah xalay ay ugu timid geeridii waa dariiqa inuu hayno waxaan loo baahanyahay inuu ku waantoono qof waliba inuu xasnaado aakhiri halkaa loo jeedo ilaahay naxariisto qabrigiisa ilaahay ha nuuro ilaahay waxaan uga bareyna inuu naxariistii janna ka waraabiyo jannatul firdausa ku risaaqo isagoo hore wasiiru soo ahaa sarkaal badda soo ahaa iminkana wuxuu ahaa wasaaradan aan joogay xiriirka golayaasha arrimaha dastuurka la taliyaha xagga badda xeerka xeerarka badda ilaahay naxariistina ka waraabiyo shaqadiisii buu bilaabay halkan waxaan ka tacsiyeynaynaa dhammaan ummada reer Soomaaliland oo maanta geeriyooday alaaw naxariistay Cabdullaahi Cumar Boon wasiir hore ahaa taliyaha ciidanka badda Soomaaray waxa helay mooto qafle ilaahay waxaan uga bareynaa inuu naxariisto dhin ilaahay uu naxariisto waxa sirkaal ka tirsan saraakiisha ugu aqoonta badan dhinaca badda ee wasaaradda arrimaha gudaha waxa ninka tababarada bixiyay ciidamada ilaahay samariyeen baa ka siiyo dhammaan ummada reer Soomaaliland wuxuu ahaa Soomaaliland ka soo noqday wasiir wuxuu imkana anaga noo ahaa la taliyaha xagga badda wuxuu ahaa nin ilaahay ummadiisu ka nabad gashay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un wuxuu ka mid ahaa asadka yar ee ciidanka badda hadda inagu hadhay ee la garanayo xana qiimaha uu leeyahay ciidanka baddu ma maanta garanayo marka geeridoodu waa geeri ka duwan geeriyaha allahu naxariisan leena aan halkan taasi tiiraanyo looga dirayaa cabdullaahi cumar qowdhan oo ka mid ahaa bahda ciidamada badda sarkaal ciidamada ahaa wasiir soo noqday nin bashaashi ahaa waxaana leenahay waa geeri wax ku qaadasho leh oo dhammaanteed inagu baraarujinaysa inaan maalin walba u diyaar garowno geerida degdega ah iyo midda xanuunku keenaba waxaan halkan ka tacsiyeynayaa qoyskii qaraabadii ehelkii isagana waxaan ilaahay uga baryaynaa inuu naxariista janna ka waraabiyo wuxuu ahaa dadka lagu hirtay dadka isu haya wuxuu ahaa nin qaran waxaan halkan ka tacsiyeynayaa caayladii ciyaalkii uu ka tagay in ilaahay samiriyo ma ka siiyo waxaan halkan ka tacsiyeynayaa hubadkii iyo hooyadii uu ka tagay iyo qoyskii ilaahay qabriga ha nuuro ilaahay kelmadda xaq ah qowlka saabta ilaahay ku sugo nin wanaagsan oo qalbi xaaran oo aan calool ku qaad lahayn oo aan ciyaal culihiin jirin ayuu ahaa inaa lillaahi wa inaa ilayhi la raaji'uun waxaan halkan tacsi uga dirayaa walaalkay xaqii alla ku yimiday qof uur xaadhan oo wuxuu qabo uurka ku haysan oo calool wanaagsan buu waxaan halkan tacsi tiiraanyaan uga dirayaa walaalkay cabdullaahi qowdhan oo haban hore ahaa ninkii isoo qaaday geey gurigeyga wuxuu annaga nooga dhigan yahay maanta maktabad kamid maktabadihii waaweynaa ee cilmiga badda waxaan halkan tacsi tiirayo la ka dareynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo qaranka Soomaaliland eegas wasiir Cabdullaahi Qowdhan oo maanta ku geeriyooday magaalada Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu qabriga ku casuumo waxaa qof inagu qaaliya oo inaga baxay Ilaahay uu naxariisto Ilaahay uu naxariisto Cabdullaahi Cumar Qowdhan oo ahaa nin qaaliya